arakada al-shabaab ayaa sheegtay dagaal la'aan in ay kula wareegtay deegaanka bariire ee gobolka shabeellada hoose iyadoo gacanta ay ku haysay deegaankaasi dowladda federaalka soomaaliya warbaahinta taageerta al-shabaab ayaa shaacisay in boqolaal ka tirsan ciidamada al-shabaab ay deegaankaasi gudaha u galeen isla markaana iyagu si buuxda hadda ay u maamulayaan militariga soomaaliya ayaa la sheegay in shalay ay bilaabeen ka bixidda deegaanka bariire isla markaana ugu dambeyntii xalay saqdii dhexe ay dhammaan ka baxeen ciidankii ku dambeeyey deegaankaasi ma cadda sababta keentay in ciidanka dowladda ay isaga baxaan deegaankaasi oo ay qabsadeen bil ka hor iyadoo isbuuc ka hor halkaasi uu ka dhacay dagaal aad u qaraar kaasoo dhex maray ciidanka dowladda iyo sidoo kale xarakada al-shabaab oo halkaasi ku soo qaaday weerar aad u halis ah dhowaan ayay ahayd markii taliyaha ciidanka is-casilay uu booqday deegaankaasi isagoo ay weheliyeen qaar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka soomaaliya balse ugu dambeyntii waxa ay imaanaysaa arrintani xilli al-shabaab ay tiro dhowr jeer ah weeraro kala duwan ku qaadeen saldhigyada ciidamada xoogga dalka ay ku lahaayeen deegaanka bariire mar aan qadka telefoonka kula xiriiray qaar ka tirsan abaanduuliyaasha ciidanka ka baxay deegaanka bariire ayaa iyagu waxay ka gaabseen inay ka hadlaan waxyaabihii uga baxeen deegaankaasi maxamed iidle saalax telefishinka caalamiga ee somali news degmada afgooye gobolka shabeellada hoose